war shakhsiyadeynta dawladda intaan meel iska dhigno hay'adaha dawladda iyo shuruucda dawladnimada aan xoojino dawlad hebel maxay tiri hebelow muxuu yiri ma loo sheego horta dal hebel maxaan kore dal hebel muxuu ka qabaa ra'yigan meel aan dhigno soomaaliyu maxay ka qabtaa aan kusoo aruurno ma dhacayso dhulka soomaaliya iyo xeebta soomaaliya baa si kastaba wax kasta duruufaha ka si kastaba duruufuha ahaadeena in qayb ka mida la qaataa ma soo roobayso dad badan dawlado badan aan ugu nici doono dad badan aan ugu nici doono laakiin wax ka fiican ma jiraan masaalixda dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada wanaagooda maslaxadooda in lagugu naco wax ka fiican ma jiraan in lagugu jeclaado lugooyada soomaaliya waa taariikh xumo waay horaan u sheegnay dastuurka in aanu projecti caalamka lacag looga qaatay inaanu noqonin waa ka dhabaynay inta hadda ay shaqadu ay socoto hay-ad caalami ah oo dastuurka $10 ku sheegataa ma jirto oo waad maqlayseen in lagu hadaaqayo oo la dhahayay taariikhdii qaldantaan saxeynaa taariikhda qaldantay waa maxay itoobiya inay badheli weyday waay isku dayday qarnigii 19aad aakhirkiisii qarnigii 20aad bilowgiisii dhammaan waatan la yidhaahdo ilaa balcad meel u dhowaa ciidamada itoobiya soo gaareen ayagoo xeebta usoo socda oo dib loo celiyey haddee taariikhdaasi lama saxi karo oo sidaas laguma saxi karo haddii xataa uun la saxayana sidaas laguma saxi karo waa sheegnay 16 dal oo afrika ayaa bad lahayn dhammaantoodna badday tagaan xoog iyo qajajac iyo muxuu ahaay dalkan ma aqoonsani iyo nusaan goosanayaa iyo bays muxuu ahaay ciidan badeed aan ka dhisanayaa iyo kuma tagaan kumana joogaan mana dhacayso marka waxaan leenahay waa rajaynaynaa walaalaha itoobiya in caqliga uu ilaahay usoo celiyo laakiin ma dhacayso dhulka soomaaliya iyo xeebta soomaaliya baa si kastaba wax kasta duruufaha ka si kastaba duruufuha ahaadeena in qayb ka mida la qaataa ma soo roobayso dadka soomaaliyeed horay ayaan ugu ballanqaadnay wax lagu bedelanayo dhulkan ma jiro annaga maanta joogna ma lihin kuwa biri imaan doonaa iska leh kuwii shalay jooga ma lahayn way noo ilaaliyeen kuwayna maanta joogna inaan ilaalinaan lanaga rabaa anna kuwa biri iyo biri dambe biri ku sixiga joogaya ayaa iska leh qof soomaaliya oo xaq u leh ama awood u leh inuu dhulkan dhinac ka bixiyahay ma jirto taariikhdii eritrea iyo etoobiya waa la ogyahay heshiiskii confederationka ay gaareen iyo meesha ay ku dambaysay eritrea 30 sano ay ku qaadatay in ay lasoo noqoto muxuu ahay xorriyadeedii oo dagaal iyo dhiig ah walaalaha soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeahay maxaan siriqdaas u gelaynaa waaba u jeednaa taariikhdii shalaaba qoranba waa loo jeedaa maxaan ugu noqonaynaa taariikhda shalay dadka qaarkiis ay kusoo hogeen iyo damacii shalay soo jiray ee la yaqiinay wax lagu bedelo kara ma leh inaan aada iyo aada taas hoos ugu xariiqa ayaan rabaa waxaan rabaa waxaa soo haray taas waa etoobiya somalilan ayaa soo haray somalilan waxba dhibaata ma jirto dhibaan u qabna ma jirto waa u duceynaynaa doorashooyinka soo socda iyo dimuqraadiyadda iyo waxa ay ku baaqeen inay si nabada oo guul ah ugu dhammaato ayaan rajaynaynaa wax kale oo gaara oo aan kaleenahay ma jiraan wixii hore aan uga dhaanay mawaaqifteenna hore unbaan la joognaa dad soomaaliyeed oo walaaleheenna waaye dhibaato kuma qabno aan wada jirno meeshaasaan joognaa seen ku wada jiraynaa aan ka wada hadalno waanu ogolnahay dadka soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu celiyo mar kale waxaas oo tahdiidaad ah waxaan uga bixi karnaa keliya inaan isku duubnaano mucaaradadu masaalixda dalka kuma jirto layskuma mucaarado masaalixda dalka war dalkan aan shabaab ka kacsanno war dalkan aan etoobiya ka ceshanno iyo cid kastoo kaloo soo haminaysa war dalkan aan isku soo celinno aan midayno aan dhinac u wada jeedinno war dowlad aan helna mas-uul naga wada ah dhammaanteen oon koox koox mas-uul nooga ahayn waxaan ku taagannahay waa intaasah intaas ragga qaarkiis marka nimankii nabadday ka cabsadaan aan lahaa inay inta argagaxaan mid makarofan la boodo iyo mid meel xun istaaga inaan u kala qaybsanna ma aha waxaan dadka ka ballanqaadnay dowladnimo oo ay ugu horeyso waxa aan sheegnay qofka soomaaliga cabsi la-aan horta caawa gurigiisa inuu seexdo si aan meeshaas usoo gaarnaa haddee qiimo badan inaan bixinay u baantaa waana bixiyo haynaa wiilal soomaaliyeed ayaa dhiiggooda u daadinaya si qof soomaaliyeed hooyo soomaaliyeed iyo aabbo soomaaliyeed iyo cunug soomaaliyeed ay nabad ugu seexdaan caawa
ay gurigooda ku gamaan ayaan dhigis u bixiyaha inaan marka codkeena aan qaar marka qaar kood ka baxeelno ama codkeena aan uga hortagnaba wiilkaas dhigisa bixinayo sababtu u bixinaya cagsigeeda aan ka shaqeynaa oo ama maamul haday tahay maamulka qalluucina dadka Soomaaliyeed meelka soo ay joogan marka iyo marka waxa uu celinaya nabad ayaan laga cabsan dawladnimada dhismaysay aan laga baqin dumista shabaab uu sii dumayay aan laga baqin aan isku duubnaano aanan ka dul qaadano waxyaabo qarkood ma dafiraayo qof dadku qof qof hadaan aadno waa laga yaabaa qof dad badan waxa ay rabeen iyo sidii ay wax u rabeen inaan iyo sidii wax u arkayeen in aanay suurto galin laakiin dawladnimadu dadka qof qof uma suuma aadi karto oo waxa uu qof walba rabo ama dareemayo ama ra'yiga uu qabaahay ma wada fulin karto waxa fiican dadku in ay dawladnimada isku soo hagaajiyaan oo dawladnimada waa saas hadii la yiraahdo meeshaas lagu yiraahdo la soo aado waxaan ballan qaadnay dalkaani iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan kor oo meesha ugu sarreysa madaxweynaha jamhuuriyadda ah ilaa meesha ugu hoose dawladda hoose ee degmada hebel ah dadku inaanu u talinin taladoodana aanu ka talinin qof aanay ayagu dooranin oo aanay u dhiibanin noo hay adiga talada qof aanay dhihin meeshaan adaa mas'uul nooga ah qof aanay dhihin oo iska yimiday ama koox yar ay keensatay ama xoog iyo si oo maxaan ku raasiida lagu ballamay aanay ku yimiday inaanu inta iska yimaado dalka aanu iska xukumin sidaas daraadeed doorasho qof iyo cod aan ballan qaadno doorashadaas qof iyo codka ilaahay idinkiis way dhacaysaa dalkeenna fursad kale ma laha dadkeenna waa in ay doortaan cidda matalaysa cidda go'aanka u gaaraysa cidda mustaqbalkooda qaabaynaysa cidda maxaan ku raa danahooda immediateka degdega ka shaqaynayso waa inay ayagu soo doortaan sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo maalan ayaan dhaweyto waxaan soo marnay barnaamij dastuurka qaybo ka mid ah in laga shaqeeyo la meel mariyo horaan u sheegnay dastuurka inaanu projecti caalamka lacag looga qaatay inaanu noqonin waa ka dhabaynay inta hadda ay shaqadu ay socoto hay-ad caalami ah oo dastuurka $10 ku sheegataa ma jirto waa sheegnay waxaan dhahnay haddaan experts u baahno khubara haddaan u baahno meelaha qaarkood waa weydiisanayna caalamka in nalagu kabo ilaa iyo hadda maanaan weydiisan inta soo socota haddaan u baahno qof khabiirana waa weydiisanayna caalamka laakiin waxa aan qabsan karno horta annagu aan qabsanno wixii aan qabsan karna markaan qabsanno waxa noo dhimanaya nagu adkaada aan kaalmo u raadsanno laakiin marka horeba haddaan soo istaagno ah waa in muxuu ahay kaalmo caalami aan helna nooma shaqaynayso waxaan rabaa dadka soo sheego waa ku soo liibaanay inaan dastuurka project laga dhigin inaan dastuurka dibadaha aan lala aadin waa ku soo caano maalnay waxaan qabnaa weli doodiisa inta dhimana waa socotaa inta la soo dhaafana ayada qur-aan ma ahayn weli waa socotaa dadka Soomaaliyeed qofkii weli dood qabaahay doodiisa waa obin waa furan tahay waa la soo dhaweynaa waa la dhegeysanaa laakiin waxaan rabaa dadka soomaaliyeed u sheega hal mid ma furna dastuurka ha la joojiyo ha la hakiyo hana loogu kaadiyo taas wada furan maaha waa xiran tahay laakiin dastuurka intaanan ka qabaa saana ila qurxoon saana ila qaab daran ha laga daayo saana fiican ha lagu daro waa furan tahay waana la soo dhaweynayaa guddiga madaxa bannaan ee maxanka doorashooyinka su-aalo ayay dadka Soomaaliyeed online ugu gudbiyeen maadaama dalka meel kasta in la tago aanay sahlaneyn meelaha qaarkood ama ay aada u cost qiimo badan uu ku baxayo hal su-aal ayaa la itusay oo 4,000 oo qof ay kasoo jawaabtay 4,000 oo qof ay kasoo jawaabtay mid 2,000 kasoo jawaabtay mid 1,000 iyo intaas ay kasoo jawaabtay soo dadkaas waxaas marka in dib loo analyze gareey la isku duwo dadku intuu u badnaay inta meeqa aad inta la yiraahdo meesha loo badan yahay la qaato waa waxa maxaan ku yiraahdaayey guddigu ay ku mashquuleen iyo baarlamaankuba ay ka shaqeeyan waxaa intaas dheer baarlamaanka waxaan geynay ra'yi sidaanay nala tahay annaga aan dhahan oo sida dastuurka uu qoraayaahi arrimaha siyaasadda ee contentiouska adag waxaa ka wada xaajoonaayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa ka soo xaajoonay waa soo qaadnay baarlamaankan keennay dib ugu noqdo dadka Soomaaliyeed heshiiskii bishii November bishii May ee sanadkii hore ee golaha wadatashiga qaran uu gaaray sidii uu u qornay waa yaallaa waa la helayaa iyo dastuurka waxa ku soo baxay sidii u qoran yihiin maanta fiiriya
وكاني وحالي رأيقا ما كنتنها كان كفي عن ورما كفي عن يهوا كفي عن هلا بدلو كان هلا بدلو كان هلا بدلو كان هلا بدلو وهلا بدلو دعوة قيلنا يسوع أما قولي أم قولي وضتشك قرن إيو مدحتو يدي يوحي إيو خلضي أهان محلو بدل سيلو بدل كرا ده سميات أركتين سدح بقول يصدن قفوت والله بدأ أقل بارلمان كفدر لك صومالي وككو ما فرنيستي مدداري دودين ساعدة بدن يكون بحيان وساعدين لشقي جري كم بدن بارلمان كو شقيه ساعدين لشقي جري ساعدة كديري أه سي وقت اللي هو هلو حانو دول صبح ذي إلى محوها المغرب كي يفيد كي لقارو آخر كي وحي كو صبحين إدهن كنوا اللي بدلا سانا لقديقا كنوا اللي بدلا سانا لقديقا كنا سانا لقديقا وانا لغو أقبالي لقد قلن تيسي iyo shuruucdi iyo maxaa wixii ka sii rakibmay halkaana maxuu ahaay mar dhaw ayaa maxuu ayaguna ay soo daba kicdo sidaas daraadeed waxaan isu sheegayna waa aan si dheereeyna moogiye waa soconna alxamdulillah waa soconna waa noolnahay waa soo kabanayna maalin walba meel aan si dhaana laakiin waxaan rabnaa war hadda waqti badan naga soo dhumay oo 30 sano aan si marayna markii dawlad xoog leh dalka hanata noogu dabeysay dawlad xoog leh oo sharciiga ku xoog leh shakhsiyadku aan xoog lahayn sharcigu uu xoog leeyahay waay waxaan oo hay'adaha institutions ka hay'adaha dawladda ay xoog leeyeen laakin qof xoog leh qof hebel aan rabaa qof hebel aan cabaa qof hebel waa qatar qof hebel waa saad war shakhsiyadeynta dawladda intaan meel iska dhigno hay'adaha dawladda iyo shuruucda dawladnimada aan xoojino oo aan isticmaalno sida casriga adduunyada shaqo Soomaali dowladu arkayse wasiirka maaliyadda oo warbixin ka bixinayo dakhliyada meelaha qaar kood sida ay kor ugu soo kaceen iyo wadada loo maray inay kor u soo kacaan hadaan dakhliga soo urunta dakhligana aan sidaa u wada nidaamino waa waa dalka inuu isku filan yahay laakiin maanta 130 170 waa la kaba ilaa goor maana la kabi karaa ilaa goor arra meel hadii laga qaado dhamaatee adduunyada deeqdeeda waana loo wada baahanyahay soomaaliya keliya ma ah dalka baahan war fursadaan haysanaa fursadahaas intaan haysanno weli oo nalaga caajisin oo la iska keen dhigin aan ka faa'iidaysanno aan wax qabsanno cashuurta aan bixinno tuugada cashuurta meel dhexe marsanaysa aan la dagaalanno dalkana aan dowladnimo ku soo celinno maanta dagaalka soclaahay bajetkeenna iyo miisaaniyaddeenna kuma filna dad soomaaliyeed oo wanaagsan oo weliba in la sheegsheega aan ogolayn oo yaana la sheegsheegne horaa loo socday yiri ayaa qaybo badan ka mid ah waxaan la harjadaynaa masaarifta wiilasha cuntadooda baabuurta shidaalka lagu shubi lahay waxyaaba yaryar qalab waaweyn iyo technologygana waana lagu qabaa weli ama dad soomaaliyeed ha bixiyaan ama muxuu ahaa ajnabi ha bixiyaan dadka soomaaliyeed si kala duwan oo kala nocnooca ayay u bixiyaan wayna bixiyaan kuwa cashuurta bixiya ayaa haddana meelo kale qalab iyo taageero iyo muxuu ahay yaa dowladda la degdaan dadku waa fiican yahay dalku waa fiican yahay horeyaan u soconnaa aan aaminno inaan fiicannahay oo aan wax qabsan karno dowlad hebel maxay tiri hebelow muxuu yiri ma loo sheego horta dal hebel maxaan kore dal hebel muxuu ka qabaa ra'yigan meel aan dhigno soomaaliyu maxay ka qabtaa aan kusoo aruurno dad badan dowlado badan aan ugu nici doono dad badan aan ugu nici doono laakiin wax ka fiican ma jiraan masaalixda dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada wanaagooda maslaxadooda in lagugu naco wax ka fiican ma jiraan in lagugu jeclaado lugooyada soomaaliya waa taariikh xumo waay aan adiga iyo kuwa aad dhashay iyo kuwa isii dhalaanba aan ka hari doono haddii aan liira marka walaalayaal mar kale iyo mar kale dalku waa fiican yahay waa soconnaa aan dhiiranno hore aan u soconno iskuna duubnaanno khilaafka aan yarayno cabsida aan yarayno. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.